نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبيه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، وحنسو قرني باب الصلاة التطوع. صلاة فريضة هي واجب كهيد هي سيدة يكوى الصحة إلى هيد هي سنن كهدي أركانها نواقض مركز النصور دميني أيها وحين مرة إذا صلاة السنة هيد صلاة السنة مباحث هي أبواب لا حريرتا ما دام أي صلاة فرض كي سنة وذاقان علماء مسوع عريان شروط طهارة أيو ستر العورة أيو استقبال القبلة أيو مسوع عريان وحاكرون لسوع عريان ويحي نواقض الصلاة هاي مفسدات كي صلاة فرض كي سنة وصلاة نسكم مدوية وحير يرى يكوك لدوينيهن بالله تلماما وحاقوا بذن وحاكرون لغا هادلين قابك أركان تصلاة اللوت كان أيو إيادان اللامسو عليو إلى فاتحة دي تشهد كي تسليم تي تكبير تي أركان الصلاة كنا هادين فرائض كو زوائد لهين عموما اسكم مدوية فرض كي سنة وحال سوء عليا وصنن كي أقسام تودي ما درجات كودي فضل قوضة يوحي أباها يكوك لدويهين فالله الله هل كان يوحي كدن بي أصلاً صلاة السنة دي فرض وحمي مسادر تسدح مسألة إن أتكو براروك سنته صلاة كوبا فضل قي لحرير تايو فرض كي السنة فرض كا كفضل يأجر بدن ونحديث القدسي إلهي سبحانه وتعالى وكلها وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه أدونك وحان كتش على هاي يقعه واجبات كانوا أن كوية لا يهي أن كواجبية مجرا سنة صادرت فضلك يا مرتبة يا درجة وحي كدن بيسا فرائضك يا واجباتك مسألة الله بعد يدنا أي مهم كتاينات كبرى ركت وحاوية سننك وحي كبتان ويهين فرائدك صادرت يدبع قداشو الله كينا وقفك صلاة ديسي وحكت دن من كمال كيدي أده دي واجبات كيدي وحان قرنين نبي عليه الصلاة والسلام وحوشة آخرى قورت الله تغو إن أي تهي عبادات كاغا أول ما يحاسب به العبد صلاته صلاة هذا فرض كان لحساب هذه صلاة دي وح خلل إيا دلدلال إيا وح لدمان صوت قلان وحل إليه أدونك وح سنة عملية هي فيري اللغة كبو لغة بوحيو صادر تدبي وحي قيمية درجة وين أولى هذا هاي كمالكي يدام يسترنكي فرائدك وآخر وحي يسر لدمان baa laga kabi doonaa oo laga buuxin doonaa labada marka laga gudbo qaacidada mutaridka ee inda culamaayna wa fuqahaayna waxa weeye ma thabata fil fard thabata fil nafl illa bi dalil wax kasto ahkaama haydo faraa'id ko ay lahaayeen sunan kana waa laga rabaa hadaan dalil jirin dalil kala saaraya haduunan jirin لما وحي صلاة فرض كشروطها باسنادنا شروطها إلا بدليل لما وحي أركان يتيرر وها صلاة فرض ك باصلاة سنادنا أركان وها إلا بدليل محت صور يبتي شروطي استقبال القبلة صور يبتي كصور يبتي نينك مسافر كيسون يسنية أركانتنا وحاد سوري بقيام كي يستاقي وصنة فرد والي ساقتوان كراوان صومرني مسألك وحال الله سوري بدليل قارة الله هلي مسألة دي أن دليل قارة الله هلين قاعدة ومطردة عند أهل العلم ما ثبت في الفرض ثبت في النفل إلا بدليل وحي فرض شرطها وحي أركانها وحي كيف يدي يقابك اللوت كرياها سيدي لو حرانيي سيدي لو أقرانيي فاتحة سيدي لو أتحياتانيي انتي تن لغربي يا تن لغربا وحي تن ممتنع هذا الربان تا
tanna waa reebo yahay, salaadu waa salaad ilaa bidaliilin. Masaladii arkaantii xagga ka doon lagu dhihi maayo, mufsidaadka iyo mubtilaadkii xagga ka doon lagu dhihi maayo, waayo hadda taalibu cilmi lfiqhi tahay, waxaa muftarad oo la filayaa qaacidadan inaad taqaanoon mugdi kaaga jirin. Haddaadan aqooninna suluuga kugu deynayaa ama ninka macalinka kuwa uu kugu baraarujiyo. Masalada waxaan saa ugu baraarujinayaa nashnashadeenna iyo naashi-adeenna talabada in badan oo ka mid ah oo keliya loo sheegay mas'aladu daliil bay u baahan tahay, baan garanaynin daliilkii faradku inuu daliilu nafli yahay. Markaasuu mas'aladii faradka ku jirtay baa wuxuu leeyahay, maxaa sunnada marka la joogo uu daliil ah? Haddaad la yidhaahda tanna taa waa faradkee, sunnadii maxaa uu daliil ah, baa marar badan soo noqnoqota. Marka ereyga taa waa faradkee, sunnada maxaa uu daliil ah, waa su'aal khataa wey, su'aal aslan waarida ma aha. waxaa laakiin furan taa faradkay ku sugnaatay khilaafkeed baa sunnada lagu hayaa. Sunnada farad kuska xukunkan ku dabaqmi maayo, lidaliili kadaa baa loo reebayaa, taa baa furan ilaa lidaliilintii wey. Marka masalada yaanay kuu dhumanin. Haddiiba aad tiraahdo oo qofku muran ka keeno oo yidhaahdo ani faradkii waan gartay laakiin sunnadii maxaa uu daliila, waxaa ku adkaanaysa sunankii kayfiyaadkii loo tukanayey baa la leeyahay noo isbaati daliilka sharciga, waxaan waa tacabudi. May sidanaa la yeedhi asalaamu calaykum baa laga bixi, maxaa caddaynaya sunanka asalaamu calaykum inay ku dhammaadaan? ama nusuusta cumuum bay si gaara u tustaa mar, ama faradku sunnadu mubtilaatu salaa, faraa'idka la sheegay ee sunanka inay mubtilaadku ku yihiin intee ka keentay? maya xaggaa lagu soo sheegay? xaggayaan la aadin soo adigii yiri maaha, ooyaan la israacin soo adigii hadda taagnaa maaha. Marka qaacidada cinda ahli lcilmi waalfuqahaa'i mutarida weeye, yaan idinka hoos bixin. Walidaalika wuxuu yidhi afdalu cibaadaati lbadani, jirka iyo xubnaha cibaadada laga sameeya waxaa u fadli badan assalaatu salaada, wa nafluhaa sunnadeeduna afdalu nafli, sunnatan ugu fadli badan weeye. cibaadaadkeennu saddex qaybood weeye. saddexda qaybood cibaadaad waa cibaadaad badaniya, markii iimaaniyaadka iyo qalbiyaadka laga taga wey. cibaadaadka daahirada ah cibaadaad waa cibaadaad badaniya, cibaadaadna waa cibaadaad maaliya, cibaadaadna waa cibaadaad jaamica lahuma labadaba jamcisay. cibaadaadka badaniga ah waa salaada, waa sawmka iyo cibaadaadka lamidka ah. cibaadaadka maaliga ana waa zakada, ama fitri ha noqoto ama zakaatulmaal ha noqoto, xoolaad bixinaysaa ee wax kale ma samaynaysid. tan laakiin soonkii iyo salaadii ilaa xaalaad khaasa oo soonka la xiriira ma ahane, xoolo kuma bixin kartid salaadii. hadaraasan shanta salaada ragcadaha maqribka iyo cishaha ma tukan karee, lacag baan bedelkoodii bixinaya ama lagaa yeelaya? waa wax adiga inaad falfal ahaan u samaysa lagaa doonayo. cibaadada labadaba isku dartayna waa xajka, xoolana way baahantoo istitaacadii zaadka iyo raaxiladii weeye. badankiina way u baahan tahay oo adigii ama qof kale inuu qof sameeyo weeye. xajku haddaba waa dhul wajhayni, cibaada maaliya badaniya maaliya weeye. cibaadaadka marka la isku celiyo afdalu cibaadaati lbadani salaatu, faraadka salaada ugu fadli badan. nabiguna calayhi salaatu wasalaam siyaabo kala duwan buu arrintaa u ishaaray. mar wuxuu yidhi ra'su lamri salaa, ra'su lamri lislaamu wa camuuduhu salaatu wa dirwatu sanaamihi ljihaadu. islaamnimada shardiga wax walba ku asaxayaan ee lagu soo galee madaxa koraa
waa tawxiidka iyo islaamnimada, shahaadadii qiritaanka iyo shahaadateynkii wey. Islaam bilaa shahaadateynihi ma jiro, sida daata iyo jismi nooloo bilaa ra'sina uusan u jiraynin wey. Qofku ma noolaan karaa madax haddii la jaro, islaamaadan shahaadadii sixinna waxiisa kaloo dhan waxba kama jiro. Halkaa waxaad ka ogaatay waxa ugu muhiimsan ee koowaad shahaadateynkii iyo sixadoodii iyo nawaaqid in laga ilaaliyo tawxiidkii wey, waa alcaqiidatu awalan wey. Laba, waa camuuduhu salaa, tiirka uu ku taagan yahay ee la-aantii uu dumayo salaada wey. Islaam aan salaad lahayn waa guri dumay oo dhulka yaalla ay qolfo ka dambeeya. Wadirwatu sanaamihi aljihaadu, sanaamku waa kuruska. Geel haddii kuruska laga gooyo wuu noolaan karaa sooma? Geelu bilaa kurus buu noolaan karaa? Kuruskani baarka wuxuu noqday markuu tiirka cagaha uu ku taagan yahay helay. Tiirka iyo caguha arkaantii wey. Haddii aad tiraahdo anigu kurus baan noqon, tiirkiina noqon maayo, luga yeelan maayo, kurus aan luga lahayn wax ma taro, kurus aan madax lahaynna wax ma taro. Awrku noloshiisu madaxii waa inuu leeyahay, luguhu ku taagnaana waa inay jirto. Haddaad luguhii iyo madaxii ka boodo, ani kuruska aan fuulayaa, kurus la-aantii buu noolaan karaa. Lidaalika culimmadu maxay ka hadlaan baabul meytati, markay ka hadlayaan neefka ariga ahaa haddii idihii barida laga goosto isagoo nool, ama hashii kuruska la goosto iyadoo nool, waa bakhti oo ma banaana. Saa darteed adigu waa inaad ka bilowdaa ra'sigii, horta waa inaad heshaa tiirkii iyo camuudkiina waa in la helaa uu ku taagnaa, markaasu wuxuu baariya meel sare yeesha. Marka camuudka tiirka islaamka udubdhexaadka ah ee uu ku taagan yahay salaada wey. Halkaa nabigu wuxuu ku tilmaamay acmaasha salaada la sameeyo bacda tasriixi tawxiidi, acmaasha islaamka la sameeyo inay salaada ugu muhiimsan tahay. Marna waxaa la weydiiyey, ya rasuula ayulcamali afdalu, waxaa ka mid ah jawaabihiisii assalaatu liwaqtiha, salaad xilligeedii lagu tukaday baa ugu fadli badan. Waxaa kaloo culimmada fadligeeda ku tilmaamaan salaadu cidna lagama cafiyin, laakiin zakada dad baa laga cafiyey, soonka dad baa laga cafiyey, xajka dad baa laga cafiyey, jihaadka aktharul ummaa laga cafiyey, uusan waajiba ku ahayn. Ummadda muslimka aktharkoodu jihaad kuma waajibo. Waxa uu daliil ah, haweenka jihaad waajib kuma aha, rag iyo dumarka yaa badan. Marka hore inaad qariibsataa laga yaaba, markii lagu yihi aktharul ummaa waajib kuma aha, caruurtana waajib kuma aha, haweenkana waajib kuma aha, ragga baaliqiinta nisbi intee leg iyo percentage intee leg bay ummadda ka yihiin? Soo lagama badna, haddaad rabto 49 ka dhig. Laakiin haweenka iyo caruurta soo 100% ummadda isku gaadhi maayaan. Idaan yasixu inaan niraano jihaadka aktharul umma waajib kuma aha, xajkana aktharul umma waajib kuma aha, caruurta waajib kuma aha, dadka fuqaradana waajib kuma aha, dadka haweenka wax haysteen maxram haysanna waajib kuma aha. Aktharul umma waajib ku noqon waa aktharul umma, ummadda aqriyada iyo fuqarada yaa badan. Zakadana waa sidoo kale saa darteed. Laakiin salaadu kullu baaliqin bay waajib ku tahay, rijaalan wa nisaan, faqiiran wa ghaniyan, waxay leeyihin liahmiyatiha. Walidaalika qiyaamada marka la tagana, awalu maa yusalu qofka addoonka cibaadaadkiisii salaaduhu wey. Laa zakaat walaa siyaam walaa xaj walaa jihaad walaa infaaq walaa qaraaba, kow salaadaa lagu weydiin. Fain xasunat xasuna saa'iru camalihi baa lagu yidhi. Saa darteed mas'alada salaadu masalo sahlan maaha. Sidaas darteedba waxay yidhaahdeen kullu shayin bacda asalaa, wax kastoo fadligiisi iyo wujuubkiisi iyo ahmiyaddiisi iyo islaamnimada markaad soo gashay kadib laga hadlayo, horta salaada ha ka dambeeyo. Ilaa la yidhahdo oday Soomaaliyeed baa aayad qur-aana mooday oo wiilkiisii u qoray aabe sidii ilaahayba u yidhi kullu shay bacda asalaa wey. Macnaha nusuusta majmuuceedu macnaheeda qaala allah way asixi, laakiin de lafdan aayad maaha. Tayib, wuxuu ku leeyahay faradka iyo nafliguna waa isu tabac. Hadduu faradkani ka fadli badnaaday faradkan, nafligana nafligan waa ka fadli badnaanaya.
ونفلها أفضل النفل وتبعية يعني دي شيء يو فرض كنا نفل وفرائض كنا رعسان يا أيوي. طيب نفل جي السنة دي بو أنت أوجو الحارة يي سنن كيف عن قيبنا هنا مرك وحن لنا يوما الشريعة سنن كي يفضل بدن صلاة هي السنة ده سيوكر فضل بدنين وحوله والله بنع صلاة الشرع وجود شيء جماعة إن لو تكذب هي صلاة الشرع وجود شيء جماعة إن لو تكذب وكلي كلي هلو تكذب ليه وما شريع له وحي لو شيء الجماعة جماعة وهو العيدان لبدا عيدود والكسوفان لبدا مدوى قرح ذي يضيحا يوالاستسقاء الروبدون تيسا شنطا ويه كاسا أفضل كفضل بدن مما لا يشرع له الجماعة صلاة جماعين لقوتو كذايتا يا صلاة أصل كودو إن جماعة لقوتو كذو أين غالبا أما لازما أين كوانا كفضل بدن محي صابتك كفضل بدن هذين وحولي هاي صلاة السنة عبادات كي كلا وحي كغفض للبناتي لأن فرض كي بيتبع تاي طوحا كدا شي صلاته سنن كاها حب انتي فرض كأكل لو يهين بي كلا فضل بديهن صلاة الجماعة اللوتي دي أشبه بالفرض من غيرها وهي جماعات كي سلامة دهن شنطة صلاة الجماعة هل يمادو هل لو أذن دماء ذانو هل لو أقيمو أصل كمساجد واحد لوج لسيبه صو صلاة فرائض كي جماعة ضماء سنة الجماعة لازمتي يباش فرض كشبه سأدو هذيب أفضلية فرض كتبعية سلقولها تنا فرض كأي شبه سأسير لو ذهي كانت أفضل هذا وجه التفضيل في المذهب كون إما سنن با في المذهب ها من البنا باب كذا مركي إنه قالنا بأنه مذهب كسوفين كاستسقاء عيدين كدليل كي سنة وقد لقينا أبواب تظن وتجدونها إن شاء الله تعالى وما هو ما سوى ذلك كان فرض كلو جماعة لو تشيدين وهو ما سوى ذلك شنطة وحي كصوهري وي طيب انتو ذيك لأن فرض جماعة لو تشيدين بمعنى تشيدين أي لازم يعني أصل أهان يا غالب أهان لكن وحاجر كوا جماعة لغوتو كان كارو جماعة لأنتنا مرك قاركوت كغفض لبضن سيدة صلاة الليل كي يتراويح ذا علي لكن الرواتب صلاة ها سنن كأك فرض كهر رياما كدن بيا رواتب ليرادا لكن الرواتب صلاة ها الرواتب تليرادو او سنن كفرائض كهر رياما كدن بيا مع الفرائض فرائض كلا سعودا أفضل فضل بضن من التراويح رواتب السنة جماعة لهم تشيدين والله مر قلا لو ذي الرجعات المغرب كدم بي أن جماعة كنت كنا لما قلا رواتب الجماعة لهم قلا ومع ذلك يضع كفض لبدن صلاة التراويح ذا قاعدة ذي عموم كاهي ما شرع له الجماعة تراويح ذا لك سوريب وكوان جماعة الله أقولين باكفض لبضان سبب كلية دليل كلاشرة دليل كلا وحاوي نبي عليه الصلاة والسلام رواتب تنوو لازمي تراويحنا ما لازم لزوم كتراويح ده بخصوصها وسن لازم كوا كلوان لازمي عيدين كوان لازمي كسوف كوان لازمي استسقاء كوان لازمي لكن تراويح ما لازم هل كاسي هوسو يرد عضي لزوم كوا وحا كهر مرأي الرواتب تي فكانت الرواتب أفضل من التراويح نبقنا عليه الصلاة والسلام رواتب تأنو لازمي عموما سجود ابن عمر باشيغي ووحير النبي وحان كحف ذي 10 ركعات 8 ركعات فان كحف ذي لفظه وكتل ما مينو كحف ذينا هل مرنوسا سمينين مرر بدن سمين تريبه تلمانتي روايات كتفاصيل شفافاسا نواوة الشيغان وسنة سنتنا أن يواذب قفك إنو لازم دائما سنة
calaa rawaatib alfaraa'idi, salaadaha faradka rawaatibtooda sunanka ku lamaan ee ka horeeya ee ka dambeeya in la laasimo oo daa'imto ayaa sunno oo fadli badan, haddaad ka tagtana dembi maaha. Wa akmaluhaa, waxaa u kaamilsan rakcataani qabla subxi, laba ragcadood salaada subax ka hor inaad tukato. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam labada maba ka tegi jirinba filxadari wasafari, rawaatibta kale safar ma tukan jirin labadan, laakiin safar iyo nagaadiba waa tukan jiray. Fadligoodana waa tilmaamay oo wuxuu yidhi rakcataa alfajri khayru min addunya wamaa fiiha, addun iyo wixii soo dhanba labada ragcadood baa ka fadli badan. Caaishana nabigu dadaalkiisii bay tilmaantay oo waxay tidhi weligay nabiga calayhi salaam shay sunnaa oo labadaa ragcadood uga dadaal badan yahay weligay ma arag labadaa ragcadood. Saa darteed waxay ka mid yihiin rawaatibta nabigu laasimay sala allahu calayhi waalihi wasalam, saxaabadana ugu dardaarmi jiray saynu arki doono. Wa arbacin qabla aduhri, afar duhurka ka horeysa. Wa arbacin, arbacun bacdaha, afar ka dambaysa. Ragcataani qabla subxi, wa arbacun qabla aduhri, wa arbacun bacdaha, duhurkii sideed baa ku lamaan, afar ka horeysa iyo afar ka dambaysa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam aada buu ugu tirtirsiiyey, oo caaisho waxay leedahay nabigu kaana laa yadacu arbacan qabla aduhri, sida Bukhaari warinaya, nabigu afar duhur ka horeysa kama tegi jirin. Laakiin labada afraad waxaa kulmiyay xadiidu Ummi Xabiiba, man xaafada calaa arbacin qabla aduhri, arbaci rakacaatin qabla aduhri wa arbacin bacdahaa xaramahu llahu cala annaari, ilaahay naartaba jirkiisa waa ka xaraantinimaynayaa haddaabaad afarta duhurka ka horeysa iyo afarta ka dambaysana aad daa'imtood laasimto wey. haddaadan laasimin oo marmar tukato, taxriimku bixasabihi, hadbinta ay tukatay buu noqonayaa. taana wuxuu ku tusay xadiidkaasi duhurka afar inay ka horeeyaan afarna ka dambeeyaan. wa arbacun qabla alcasri, afar casarka ka horeysa. 12 baan marayay, afartan ku dar, waxaan leeyahay 10 baan marayay, afartan ku dar. afartanna nabigaaba u duceeyay qofkii tukado. xadiidka ibni cumar ee sunanka saxiix wuxuu ku yidhi raxima allahu imraan sallaa qabla alcasri arbacan, allahu naxariisto, oo naxariistii ilaahay siyaasiyo qofkii casarka ka hor afar tukada. waa 14. wa rakcataani bacda almaqribi, laba ragcadood oo maqribka ka dambeeya. iyo wa ragcataani, laba ragcadood oo bacda alcishaai ka dambeeya. kuwana xadiidkii ibni cumar bay ku jireen, nabiga uu ka xifdiyeyo afar ragcadood, laba ragcadoodna bacda almaqrib, kuna bacda alcishaa. wuxuu yidhi labadan salaadood ee maqribka iyo cishaha ka dambeeya fii beytii buu ku tukan jiray nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. wuxuu ka tegay muallifku afar ragcadood, laakiin dib buu ka sheegi doonaayo akmaluhaa inuu ku daray ahayd, lan akmalka waa inta ugu kaamilsan. walow marmar ay u isticmaalaan akmaluhaa, laba macnay isticmaalaan, inta ugu badanna waa loo isticmaalaa, fadliga ugu badanna waa loo isticmaalaa inta marar badan la sameeyey. markii akmaluhaa bimacna alfadli loo isticmaalo, waxaa laga dambaysiyaa wa aktharuhaa, inta ugu badan oo kathrada. salaatu duxaa baanan ugu tegi doonaa isticmaalka noocaas insha allahu tacaala. walmu'akkadu, tan la adkeeyey ee sii adag oo min daalika cashru rakacaatin, 10 ragcadood weey, waxaa ka habboonayd inuu yidhaahda 12 ragcadood. laakiin wuxuu ragcataani qabla subxi, iyagoo aan soo sheegnay nabigu calayhi salaam kama tegi jirin safar iyo nagaadi toona, iyo wadduhuri, wa duhurka laba ragcadood oo ka horeeya, iyo bacdahaa laba ragcadood oo duhurka ka dambeeya. duhurka kuwa ka dambeeya laba waxaa looga dhigay xadiidka caaishaa, wuxuu ahaa nabigu kama tegi jirin arbacan qabla aduhuri warakcatayni bacdahaa, riwaayada qaarkoodna warakcatayni qabla alghadaati. ibnu cumar xadiidkiisiina afar duhurka ka horeysiiyo laba ka dambaysuu sheegay. riwaayadka qaarkoodna nabigu marar inuu laba duhurka ka hor tukan jiray bay sheegeen. marka ugu yaraan waxaa la hayaa laba ah.
وبعد المغرب والعشاء يغنى لبا رقعدود هدا با انو سو مرني انتبا 10 كاسا مؤكد اهو يري لكن 12 كو waxay kaga fiicnaayeen laba labadaba ما دام عائشة تري كان لا يدع اربعا قبل الظهر ظهر كهر لبا انو كدر ايهي مركا 12 باي نكون لهي waxaa kale oo xusuusin lahayd xadiidka ummu xabiib ee sunanka ah saxay ninkii maalin iyo habeen tukadaatinta 10 ragcatan 12 ragcadood oo faraa'id ka ahayn bana allahu lahu baytan fil jannati jannada guri looga dhisay xadiidkaasna way waafaqi lahaayeen hadii fuqahaadeenu labada kaliya ku dari lahaayeen laakiin madhabku waa sidan u yundaba waxaa sunnaa ragcatan ee 2 ragcadood qabla almaghribi maghribka ka horeeya salaada maghrib marka la aadaamo in 2 ragcadood la tukada sunna weeye qali waxa ka jira shaaficiyada oo diidiida soomaalida laakiin waatan minhajka nawawi batrisana way ku qoranta ilaa uu ku daray wa fi sahihi al-amru bihima sahaha waxa ku yaala nabigu inuu amray labada ragcada maghrib ka horeeya nabigu qawlan wa fi'lan wa taqriran bay uga sugnadeen amma qawlan fi sahihi waxa ku taala sallu qabla al-maghribi صلوا قبل المغرب صلوا قبل المغرب لمن شاء نكي دورا بو كدري فرطان لو قادني امرك صدح جير بو كوري النبي عليه الصلاه والسلام وانا مدا مد امام النووي في متن المنهاج كو اشاره يو وفي الصحيح الامر بهما ان ليس امرا صحيحا كتيلي تولي تاوي امامنا رحمه الله عليه تقريرا ان انس با كوريو بخاري ومسلم بوي وريين وخو ليه النبي ابن عباس وخو كنا بالمدينه بان جوغني مؤذن كادو صلاه المغرب ادامه تذكو تيرشا لو كان اورتمي جيره سوتره لغا دغنايو ركعتين رك فير كعون ركعتين ركعتين لو لو ركعود بان تكون جيره حتى ان الرجل الغريب لا يدخل المسجد قف عصب وميل كيميد بان مساجك سو غليا markaasu moodaya anna salata qad sulliyat min kathrati man yusallihima dadka lawa ragacood tuganaya badnidooda kuwii maghrib ka dambeeyeen la tukanayo salaadii lagu kala tagay buu moodayaa saasay xilliga nabiga ahaan jirtay qaarkood waxay yidhaahdeen nabiguna arki jiray namana amri jirin namana inkiri jirin qaarna waxay leeyihin kunna nusalliha maca annabiyi sallallahu calayhi wasallam nabiga aan la tukan jirnay marka labada ragcadood muranyaan la gelin waaljumucatu jumcadu kadduhri bay la mid tahay masalada kitaab اljumuca aan faahfaahinteeda u tegi doonaaye waxay masaladu ku salaysan tahay salaada jumcadu ma duhurkii bay bedel ka tahay mise kama aha waa masalo mashhuur oo khilaafo culimmada ay isu khilaafeen qolo waxay yidhaahdeen jumcadu bedelun min adduhri weeye laakiin ragcadaheedii baa la gaabiyey qolona waxay yidhaahdeen maya waa salaad gaarkeeda oo madax bannaan wey qolo walba istidraalaadkooda baabu salaati aljumucaan ugu tegi doonaaye nataa'ijtii ka dhalatay khilaafka almadhab waxaa weeye huwa qowlu jamhuuri alfuqahaai jumcadu badalun min adduhri wey istidraalaadka xujajkeeda haddaan halmaamo kitaabu aljumuca markaan joogo ee xasuusiya laakiin thamarada khilaafka ka dhalatay waxaa weeye waxaa ka mid a ninka musaafirka ah salaada jumcada iyo salaadii casarka ma jamcin karaa oo jumcada assalaamu calaykum markii la yidhahda laba ragcadood oo casara ma raacin karaa haddaan idhahda badalu min adduhri nacam haa haddaan idhahda salaad madax bannaan weeyana maya ma jamcin karo waxaa kaloo imanaysa salaadii duhur bay bedel ka tahay haddaan idhaahno sunankii rawaatibtii qabliya iyo bacdiya ahaa ma leedahay ee duhurku lahaan jiray mise ma laha in qulnaa nacam bedel bay ka tahay fa nacam wa in qulnaa laa fala wixii gaar jumco ugu soo arooray in baa la fiirin wey masaa'il sidaas oo kaleeta ah iyo axkaamtoodaa ka dhalan ikhtilaafaadka iyo istidraalaadka haddaad u baahan tihiin baabkeedaan la sugaynaa madhabku waxaa weeye jumucatu badalun min adduhri saas darteed waljumucatu kadduhri wey walidaalika fuqahaadeena shaaficiyadu yastaxibuuna markii adaanka hore dhaco rawaatibtii duhurka ka horeysay in la tukado haddaan khatiib ku fuulin markaasaa masalada sunna alqabliya jumcadu leedahay jamhuuru lfuqahaa ay qabaani
masaladan ay farac ka tahay ku salaysan tahay. Marka asalka haddaad tiraahdo waa bedel min adduhri, haddana aada rawaatibtii diiddo isuku ah qaban mayso, masalada waxbaa kaa iska dabamari. Haddaad saad rawaatibtaa u diiddo aad tiraahda bedel kama ahana, masaa'il kalaa ku qabsan doona oo ah haddiiba jumcadiiyo ciid isku hagaagaan, duhurna uusan jirinba, jumcadiina iga dhacdo, maxaan tukanaya, xaggeen ka keenay sharciga inaan salaad duhur tukado? Xaggeen ka keentay masale kugu imanaysa wey. Marka masaa'ilka tadaakulka markaad furuucda masaa'ilkan oo kaleeta aan idin siiyo talabada mutafiqihada, waxa la sameeyo intaadan labada qowl ikhtiyaarkooda mid gaarin, baad furuucda mabniyada oo dhan baa la koobaa iyo adiladoodaa la akhriyaa. Min khilaali adila iyo furuucdeedii baa tasiilka dhinaca la raacinaya ka raajixa kuu soo baxaya. Haddii kale furuucdii oo labada dhinac kuu kala rajaxan, midna xagga midna xagga, baad asalkii mid dooran, markaasaad kii kale tanaaqud baad ku dhici, xagga u bood maya, xagga u bood baa kugu dhici. Intaadan asalka tarjiixin, furuucdiisaa miiska lasoo wada saaraa, xataba aqlabka furuucdiisu dhinacay raacsan tahay, awjuhu tarjiixda asalkay ka mid noqotaa. Tayib, wamaa qabla alfariidati awqaadii rawaatibtu haddana uu gudbay, waqtiga salaada raatibadu goormuu soo galaa, goormuu baxaa? Warka isku soo duuduubo wuxuu kuleeyahay maqabliyada mise bacdiyada, rawaatibta ka horeysa salaada, rawaatibta salaada ka horeysa waqtigay salaadu markuu soo galay la soo gashaa, waqtiga salaadu markuu baxana way la baxdaa. Tuwa kad kuwa ka dambeeyana waqtigu salaadu soo gasho ma soo galaan, laakiin waxay soo galaan salaadii markii la tukada. Sheekh aan ku saxo, waxaad samaysaa telefoonada soo dhacay oo dhan iska xir, *21#call samee, telefoonada oo dhan buu kaa xiri kuu soo gelaya, kadib uu kuu shidnaa waxaa rabtaad ku dubanood ku sawiran. Tayib, wamaa qabla alfariidati, fariidada waxaa ka horeeya, waqtuhu xilligiisu waqtu alfariidati weeye, bidhow bilow iyo dhammaad. Markay salaadu soo gashay buu soo galay, markuu baxayna waqtigu baxayna way baxday. Wamaa qabla alfariidati, fariidada waxaa ka dambeeya, waqtuhu ka horeeya, waqtuhu waqtigiisu waqtu alfariidati wey, wa taqdiimuhu calayha in laga hormariyo ka hor la tukadana adabun sida wanaagsan wey, oo qabla salaa tukato, wa huwa kaas sunnadaas iyo la imaatinkiisii bacdahaa bacda alfariidati lala yimaadana adaaun ada weeye qadamaaha. Duhurku markuu soo gala waqtigiisu sunnada ka horeysa way soo gashay. Intaadan duhur tukan inaad tukata way fiican tahay. Haddaaba dib dhigtood bacda duhur tukatana adaa waqtigeedii la tukaday weeye qadamaaha, waqtigeedi u joogaa, salaaday la waqti tahay. Wamaa bacdahaa, wixii salaada ka dambeeya rawaatib ahaana, yadkhulu waqtuhu wuxuu soo galaa bificlihaa, salaada markaad samayso kadib uu soo galaa. Wayakhruju, wuu baxaa, bikhuruuji waqtihaa, waqtigeeda markuu baxana wuu baxaa. Dhammaadka waa isku wada mid, bilowgaa tuna waqtiga la soo galaa, tuna ficilu salaa ku soo galaa, tuna waqtigu la soo galaa, tuna ficilu salaa buu la soo galaa. Saa darteed salaada mas'alada waxbaad ka faa'iidaysaan. Sunanka rawaatibta ah wuxuu ku soo galaa waqtigoodu bificli salaati, salaadii inaad samaysa ay raatibka u ahaayeen. Masalada culimmadu gaayay leeyihiin ka dambaysa. Adooda waxaa laga yaabaa uun maqribkii, markaad maqribka tukata tii ka dambaysana way soo gashay, keliya inaad ka fahanto. Laakiin macnuhu intaa waa ka qoto dheeriya. Waxaa soo gelaya salaadii haddii la jamciyo, maqrib iyo cishaa jamcisay, raatibadii cishaha ka dambaysay, yadkhulu waqtuhaa bificli cishaay. Ma natiijatu? Labada salaad markaad jamcisay kadib labadii raatibana waa tukan kartaa ka dambaysay. Rawaatibtii ka dambaysayna waa tukan kartaa, lianna waqtigeedu yadkhulu bificli salaati waqad facalta, salaadiina waa tukatay. Walidaalika erayada fuqahadu ay cabirayaan, eraygu wuxuu leeyahay mararka qaarkood maqza iyo macno fog oo la tooganayuu leeyahay. Wamaa bacdahaa, salaada wixii ka dambeeyo dhan
yadkhulu waqtuhu wuxuu soo galaa bificlihaa salaadii inaad samayso sawaaun waqtigeedii ku samee ama waxaad ku samaysaa fii waqti hayrihaa oo jamac u samee ama qadaa'an u samee xataa waqtigeeda hadduu baxo oo dib ka qadayso iyadiina markaa kadib buu waqtigeedii soo gelayaa salaadan unbuu daba socdaa waa gaariga rimoorkii ku xirnaa weeye meeshuu madaxiisu maro buu rimoorkuna ka daba maraa wey salaada raatibada xaalkeedu sidaa weeye saas darteed ha qariibsanay aljamcu bayna asalaatayni axkaamteeda marka laga hadlayo in lagu yidhahdo labada salaad marka la jamciyo rawaatibtoodiina waa laga daba tukan karaa fii nafsi alwaqti tii cishaha rawaatibteedii haddhow waad u dib dhigan kartaa laakiin waqtigii xilligaasuu soo galay wayakhruju bikhuruuji waqtihaa waqtigeedii cishaha waqtigeeda markuu baxayay bixi laakiin goor bay soo gashay raatibada cishaha ka dambeysay ee la jamciyey markaad maqribka la tukatay soo gashay wahaadaa maqsuud weeye culimmadu ereygaa markay cabirayaan ayib wa aqalu lwitri witerka kan ugu yari ragcatun hal ragcada wey wa akmaluhu kan ugu kaamilsanna ixdaa casharata kow iyo toban wey wayusallimuhu salaama naqsan min kulli ragcatayni laba ragcadood oo kastaba wuxuu rabaa inuu ku kala qaado watarka iyo salaatu leylka salaatu leyl iyo taraawiix baab buu ka dhigay watarkana qayb gaaruu ka dhigay watar waxaa uu yar hal ragcad nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam arrintaas xadiidkan cumar wuxuu ku yidhi salaatu leyli mathnaa mathnaa faidaa khashiita subxa fasalli waaxidatan tuutiru laka maa qad sallayta hal mid oo watar kaaga dhigta tuko halkaa ragcad in laga dhigi karaa watarkii waa la ogol yahay waxa ugu kaamilsane ugu fiicanna waa kow iyo toban lixadiidi caaisha maa kaana yasiidu fii ramadaana walaa fii hayrihi calaa ixdaa casharata ragcatan xadiidkaasa wey wayusallimu min kulli ragcatayni salaatu leyli mathnaa mathnaa kow dheh caaishoo tilmaantay rabaa laba ragcadood inuu nabigu u tukan jiray calayhi salaatu wasalaam iyadana isugu darbay yidhaahdeen inahaasoo dhan baa la tusayaa lagu tilmaamayaa inay daliil u tahay axkaamta hadda la sheegay haddaba halkan waxaad ka fahmi kartaa bacda rawaatibi waxaa loo tartiibiyey sunankii say u kala fadli badnaayeen kuwa jamaacada loo jideeyey rawaatibtii baa ku xiga watarkaa ku xiga watarku inuu fadli badan yahayna nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaamu marar badan ku booriyey alwitru xaqun inuu yidhaahdo faina allaha witrun yuxibu lwitra fawtiruu ya ahla alqur'aani inuu yidhaahdo watarka ha ka tegina inahaasoo dhanba nabigaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam wa adna alkamaali kamaalka fadliga badan darajada ugu hoosaysa thalaathun saddex ragcadood oo bisalaamayni laba salaama naqsi yeelatay wey laba taxiyaad kale yeelatay oo laba intaad tukatood ka baxday haddana mid keliya aad tukatood kala goysay wey manaa saddexda waa la israacin karaa oo hal ataxiyaad waa loo yeeri karaa laba ataxiyaadna waa loo yeeri karaa laakiin waa salaama naqsi inuu u dhexeeyo hal ataxiyaad in lagu tukan karo nabigaa ka badan hal ataxiyaad ku tukaday laba ataxiyaad inaynday noqoto in la kala qaadana nabigaa ka reebay dadka in salaada watarku maqribka u ekaato walaa tushabbihuhaa bilmaqribi maqribka ha ku shabihina maqribka haddii intaan ataxiyaadsanay inagoon ka bixinaan istaagna maqrib un bay noqon soo ma suuradaasaa la diiday suwarka kalena waa la ogolaaday yaqra'u fi lula wuxuu aqriyay sabbix isma rabbika alaclى wa fi thaaniyati qul yaa ayuha alkaafiruun wa fi thaalithati qul huwa allahu axadun walmucawidatayni labada qul acuudu buu ku aqriyay hadduu qul huwa allahu ku gaabsadana way sugan tahay intaa adiladeedu iyo nusuusteedu aad bay u fara badan tahay waa sugan tahay walahu waxaa xaqu leeyahay waslu thalaathi saddexdii inuu xiriiriyo walixdaa casharata kow iyo tobankana uu xiriiriyo bitasliimatin hal salaama naqsi saddexdii hal salaama naqsi inaad ku salaama naqsata waa lagu ogol yahay kow iyo tobankii hal tasliima inaad isku raacisana waa lagu ogol yahay tani waa farqiga u dhexeeya faradka iyo naafilada nabigana calayhi salaatu wasalaam fi saxiixi waxaa kaga sugan inuu nabigu tukaday ixdaa casharata ragca thalaatha casharata ragcatan saddex iyo toban ragcad buu habeenka tukaday
أوتر بخمس شن بو وتر كدغي لا يجلس فيهن إلا في آخرهن في شيء منا إلا في آخرهن شن ترق عدود هل التحيات بكت كري نبي كسو أنت صلى الله عليه وسلم وحكى لو كسو النبي يقول إنه تدوق وتري يا سقال إنه وتر كت كري مركو تدوق تكن يلح ذي هرماء تحياتن تلحاد مركو تكري واتحياتري سقال كان مركو سدات تكري واتحياتري واتحيات كون ريها هذا وشن هدي الله إسرائيلي أنت كلنا واحد ريبة يا مشي روي هدي تضليح الله إسرائيلي كبدا محديدية سدات بقى الله إسرائيلي كبدا محديدية يا مشي روي أنت أنا نبي وصور كبدا شنبو إسرائيلي لحبو إسرائيلي سدات بو إسرائيلي وحيد دليل طاي إن واحد بلا الله إسرائيلي كره مركو نجري أوتروا بثلاث أو بخمس أو بسبع مركو يرينا هل كاو حان كقر أني سيدا كوا الله يسرع عنكرا خمسة إن سدحنا الله يسرع عنكرا تاوى صورة كوبات ويجوز وحا بنان بتشهدنا على التحية دينو كوا دي تكذنا ويبنانت وبتشهدين لبع التحيات في الأخيرة صورة الدنب يوالتي قبلها مدي كون رئيسي لبع التحيات دينو كتو كذنا ويبنانت هايو تضرب مركات قوة رئيسه إن اللحظة فريسته ولا تحياتته وهذا صلاة كبحنا لاستاكته ورقعته دواتكته وذا تحياتته كبح ذو اللوغولية نبي قال السمية سيدة حديث عائشة في صحيح مسلم وحال الله كان نبي يكسر سداد مركوة التحيات سيدة إنو يستاقي وطيسة قالات كود دريقة التحيات سيدة مركة كدب صلاة كبحي هل التحيات نصقالك إيا طبانك إيا كوي وطبانك إيا تدواته واسكور رعين كرتا لما التحيات وانت هران انت اسراعيسو فقعد قدام بيسان التحيات كرايا لطوهل سلاما نقصين اسكوية شان وقل يهي ما حصل لك صور يا بي وبتشهدين افضل وحكولا يتيكوه الرئيسو حتى صدح ذا هاي يتي 11 كاهاي انت بواد سمعين كرتا لكن نهي يقع صلاة المغربة كشبهين نهي تنزيه ويه تحريم معها ويفوحا باريان وبتشهدين أفضل لبع التحيات بان هل التحيات كفضل بدن فإن زاد على تشهدين لبع التحيات كبديه فطرت صلاته سلادس ويبريسة هذا أفر تحياته أفر تكلنا تحياته هل كنا تحياته سكوا لحدنا سلادي ويبريسة صوت عباده وتوقيف صورة لبع التحيات أما سدح التحيات أي لا ضحايا وسكوا حرنا ما أصحن سدح التحيات ما أصحن نبي قلنا مصة مينين من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد إساقا يري صلوا كما رأيتموني أصلينا ويري صلاة الليل سدح التحيات لنا كما صغنانين بدعوة يا مرك وكل بدعة كل ضبيعة ضلالة هل كاسان كلام مرينا مركا عكسوا الرئيبين أنه تالي مركا هل كاسان كلام مرينا ينكالد غينا والأفضل سيدة سنة تقديمه وتركين لهر مريوي عقيبة سنة العشاء سنة العشاء قراشات دربة وتركينا تكتا في عن إلا أن يكون له قف وليه تهجد هبينك صلاة صوكعه هبين سقط لحصلاة وتكذب فالأفضل سيدة وناكسا تأخيره وإنه دبنه ليطير إسه وطره بعده تهجد كقراشي ولو أوطر هدو وطره ثم أراد تهجدا ودانه صلى مثنى مثنى لبلغو تكن ولا يعيد سوعل مايو ولا يحتاج أباهن مايو إلى نقضه إنو كبريو برقعة رقعة قبل التهجد وتكن أيو ويندب وحاسناه ألا يتعمد إنو سنو قصد بعده وترك قداشي صلاة صلاة سنو قصد وي فقعدي وترك هاي صلاة سنة ها وقت جايكوها بونت هاي رقعة وترك هاي عقيبة صدنة العشاء في عن سيدة عادي غالبك محاول وجهي ذا نبي يري صلى الله عليه وآله وسلم وريني بركو در دارمي وحجري أوصاني خليلي بثلاث نبي يصدح وبي در دارمي ركعة يضحى لبارع عوض سنة وبرقدي لتكره وصوم ثلاثة أيام من كل شهر بالكستوى صدح ما موضينا صومه
ونومٍ على وترٍ إن وتر كنت كسحده رواية القاركود وحي هايين وأن أوتر قبل أن أنام مركلنا وحار رواية لكو صارورتي نبي أبو بكر يا عمر بويدية قار ما الوتر كتكتان أبو بكر وحو يري أنه يا عمر هذا ما حسوسا متكود وحو يري انت انا نسيحن بانسيتو كذا ككلنا وحو يري مركا نسوك عانتو كذا منه وحو يري أخذ بالحزم قوان كأذك بقاتي منه وحو يري بالقوة قوان أذك قوان علوس بقاتي نكن وحاوي لعل هرده كلا تكتيوي هرده كلا تيكرت هذا هرده كلا تكتانا وتركي وكنافي انتو كنافي لها احتياط كسكسيتكو نن كالصوني نفتي سادوكو كالصوني هاي قالان انو كتو كذا في عنوي صدرت القفكي ما دام هداد سيحته نفتا ذو قعان تربي اي كترتو لقا قاضيو الله يتوفى الانفس حين موتها والتي لم تمت في منامهات غورا توسي دونتنا اذن هبين من رب ظن انتا كتا لقاش وقت انتا توستا اي كلتا قيسو شيطان كون انتو حرقك كحرو وليه عليك ليل طويل فرقد كله دون اسكتي في واحد اختبع الله ولي لما قارن كله دون انت كاتك الى هاي ماشان وعبسي يا عبسي ما عبسي كدا احتياط كون انت سوتشي دتو كتو كتيرا حقيبة سنة العشاء انت اللي سوتشي لما حيفوق هذه نودي هوايين وحيودي هوايين سنة صلاة انت عكت كهيسو اسراع انت هذا في عن هذا هذا هو تكتوض هول الماء يجري يزاري نحقشه هولا بلان باكو قصوا فكان هديبا نين قريقا مركا تكتا عشادا وميسكا سارانا تكتا وحيكوون نقون هرتا لا صلاة بحضرة طعام لا عشي سوي عشادي والا عشي والاو شيكي مركا وحير لا شيكي وحادو باهان حاجة قدشو عربتنا وحير هذا عنتاد عصو مركا عنتو تيهورا انا بحضي وباهان مكاسا يبا هالكورنك ويقبصدانا وحير هذا إذا جاء الجديد قال للقديم أخرج من داري ما لك مكان عندي ماشا أنا يا شيء رب حولي ما لا تكتكو ما هي عاوي مركا ويسدي ويكاتشا يبيرادين ويسدي هذا يكاتشا بطو إن هذا ويسدي ستا شيدان كو وسواسين شاكذا إلما هي عروتي إلما ويحا كان قضيه باشا الكينا وكوها المانسين هذا هو سيدا إن تقول يا غير يقول كتك تعال لغاية عوا قلف ساسات كو سيحتي بركب محافي عن هدى الويسانة قبطة صلاة دين أتكتي إن هدى إسراع إساء كوفي عم بيرادين ساسة يرى عقيبة سنة العشاء احتياط كي أحوط كيب الله دوا سعدا إلا أن يكون له تهجد لنهبين كي صوت وصو صلاة كذا صلاة الليل تكذلو يهي معانا فالأفضل سيدا فضلك بدن تأخير وندوب لغوي ليوتر بعده قداشي إنو وطر تاسنا وحالو دريشة إلا والله وضبا هو حديث ابن عمر وهو حجري صلاة الليل مثنى مثنى فإذا خشي أحدكم الصبح صلى ركعة واحدة توتر له ما قد صلى هل كوحا لغاية المامي صبح مركو كعب صدو صبح مركو كعب صدو هو وطر إياه وأن يحل دنبق عليه سوما حديث جابرنا وحوليه نبي عليه السلام ننكي كبقى إنه سن آخر الليل سوتو سن فليوتر أوله أول كسا وطر ومن طمع أن يقوم آخره فليوتر آخره آخر الليل ننكي رتك قبى إنه سوك عين آخر الليل كا وطر كاتو كذو فإن صلاة آخر الليل مشهودة محضورة وذلك أفضل ساتنا فضل بدن محضورة وحالة المامية آيات دي قرآن كهيد وخور آيات قرآن هذه إن قرآن الفجر كان مشهودا حلقا آخر الليل كالساعة ودما يفيدا خشي أحدكم الصبح الليلي وحلقا ملايك تسوق قاري سو يتعاقبون هذوي بيقيم كسوق قاري كرتا ساين فضل بضانتا النبي قال الشيخ ساعة سال نكي كاري كرا ولو أوترى هدي أسكوة رأول الليل ثم أراد ودور تهجدا صلاة هذين كيلو تكذب واتصوك عدو إلهي بكوف دي صلى مثنى مثنى الله الله بعد اسكتك ولا يعيد سون علين ماي ويا نبقى حديثك طلق ابن علي كيري
laa witiraanii fii leylatin, habeen laba jeer watar lama tukan karo. Waa midka koowaad. Midda labaad, nabigayba ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam intuu watar tukaday kadibna inuu laba ragcadood isagoo fadhiya tukaday, fii saxiixi muslim min xadiidi caaisha. Haddaba watarkii kadib buu nabigu laba ragcadood tukaday, sida qaalibka aasee ku dadaal inuu watar ugu dambeeyo. Walaa yaxtaaju ilaa naqdihi biragcatin qabla tahajudina, uma baahno nabigaaba reebaytaa sal ly slam. Wayandabu waxaa sunnaa marka anlaa yatacamada, inuusan u qasdin bacdahu watarka kadib salaatan, inaadan caado joogto ah ka dhiganiood ku talagasha mar kasta baa fiican. Way xadiidka ibnu cumar baa nabigu wuxuu yidhi saxeynka ahaa, ijcaluu aakhira salaatikum billayli witran, salaadiina habeenkii tan ugu dambaysa watar ka dhiga. Marka marmar inay kugu dhacda la garay, inaad mar kasta u qasada haddaba waa khilaafu amri nabiy sal ly slam, amarka nabiga khilaafkiisana u qasadana ma fiicna. intaana salaatu lwitri baynu kaga baxaynaa. salaatu taraawiix oo watarkana dhinac kala xiriirta, salaatu leylna ah baynu u gudbaynaa. wayundabu taraawiixu, taraawiixdii baa sunnaa. wahiya kulla leylatin, habeen kasta oo min ramadaana kamida weeye, cishruuna ragcatan, labaatan ragcadoodoo fi ljamaacati lagu tukanayo. wayusallimu, wuu salaaman naqsadaa, min kulli ragcatayni, laba ragcadoodoo kastaba. falow sallaa arbacan, hadduu tukada bitasliimatin, hal salaama naqsi, lam tasix, asixi mayso. halkan wuxuu ka hadlayaa saddex watar buu u daayey, meeshuu saddex iyo labaatan ku dhihi lahaa, saddex watar buu u reebay. wayuutiru bacdaha jamaacatan, saddexaasuu watarka u daaya ama hal ragcada. habeenka taraawiixda in la tukado ramadaanka inay sunno tahay, kow, inay jamaaco lagu tukado, laba, inay kow iyo labaatan tahay, saddex, in laba ragcadood oo kasta la salaamo naqsado, afar, mas'aliya xukum wey. in salaatu leylka iyo taraawiixda salaada in lagu dadaalo ramadaanka dheeraad ay tahay oy fadli gaara leedahay, laba labadaba waa loo deriishaday. mid weeye nabiga cala sl wuxuu yihi, man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambihi waa saxiixayn. xadiidka abi hurayra, ninkii ramadaanka u istaaga salaad oo salaad badan tukada, dembigiisa ka ilaahay dartiina u tukada, dan kale kama laha. gufira lahu maa taqadama min dambihi, dembi hore o dhan baa loo dhaafay. horta habeenka in lagu dadaalo waa la istusay sawma, jamaaca in lagu tukado iyo dadaalkii oo wada socdana. nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka caaisha waxay sheegtay, habeen buu meel uu ku ictikaafsanay ku tukaday meel masaaji ka mid a, waa la arkay saxaabadii oo koox baa ku daba tukatay, waagii baa baryey, warkii baa laysla dhexmaray xalay waxaa dhacay, nabiguna tukanaya rag la tukadeen. habeenkii dambaa la soo batay, wuu tukiyey, warkii baa sii fiday, habeenkii saddexaad baa laga sii batay intii kale, nabigu waa tukiyey. riwaayadka qaarkood say sheegayaan habeenkii afraad masaajidkaaba dadka qaadi waayey, wuu arkay gurigiisii iska galay, habeenkii oo dhan baa la hoganayay oo saf lagu jiray intaa lagu hayay, qaar nabiga albaabkiisa waxoogay dhagxan lagu tuurtuuri, bal qaw laga siin bal inuu soo baxo. qaar xadiidaan asixinna ciddiyahan ku garacnay dhaheeno yuqracu biladfaari, ciddiyahan ku garacnay ragragragrag baan ka siinayna. waagu markuu baryey buu wuxuu yidhi, waa salaad wax tukiyey, xalay waxaad samaynayseen igama qarsoonayn, waxaanse idinku soo bixi waayey in laydinku waajibiyaan ka baqay, idinna aad kari weydaan ee guryeena ku tukada nimayo. nabigu calayhi salaam intaasoo habeen buu jamaaco ku tukinayey, inay sidaa loo tukadana kama xumayn, laakiin wuxuu uga baqay culayska in lagu waajibiya ah, in haddaba lagu dadaalo oo gaar loo tukado oo jamaaco lagu tukado, nabiga way ka sugnaatay, waad aragtaa sal ly slam. cilladuu u diidayna zaalad bimowtihi, markuu dhintay bay suushay, markuu dhintay waxii dambe oo waajibiyaha soo degay. walidaalika cumarna waa kii jamciyey jamcan laa khilaafa fiihi, jamaacadiina horta halkaa ku dhamme. cishruuna ragcatan, zaa'id watarkii hal ka dhiga ama saddex ka dhigee,
xaggee laga keenay iyada min ficli cumaro wey cumar dadkan markuu jamciyey asaxu riwaayatayni calaa ixdaa wacishriina ragcatan wey asaxu riwaayatayni can cumara radia allahu canhu waardaahu calaa ixdaa wacishriin ragcatan wey tarjixa sheekh naasirna wahmu minhu wey waa wahmiyey markuu ixdaa cashara ragcatan riwaayadaa uu rajaxayo maa huwa ilaa wahmu minhu haddii riwaayaadka aktharkooda la eego aktharu riwaayaati ixdaa wacishriin ragcatan wey can cumar radi allahu canhu waardaahu amaa cilada sheekh naasir laba ciluu ku cileeyey oo ku tarjiixiyey ama saddexaan iraahdo ixdaa casharata ragcatanta mid wuxuu yidhi masaa'ib ibnu yaziid baa qisada horta laga warinayaa maxamed ibnu yuusuf riwaayadiisaa raajixa arjaxu min riwaayati yaziid ibnu khusayfa mar wuxuu yidhi labadooda xaafid ibnu xajar markuu tarjamada u sameeyey yaziidna thiqatun buu yidhi kana thiqatun thiqatun baa la yidhi kanaa ka raajixsan marka kow mar wuxuu yidhi maxamed ibni saa'ib saa'ib ibnu yaziid iyo maxamed ibnu yuusuf qaraabay ahaayeen qaraabtinimaduu kaga xog ogaalsan yahay waa laba marna wuxuu yidhi xadiidkii caaisha maa kaana yaziidu baa macnahaan xogeynaya waxa ugu xog badan intaa wey walaysa bishayin kulluhu amaa qaraabtinimada yaziid ibnu khusayfa iyo saa'ib ibnu yaziidna waa qaraabo waana abtigi haddii qaraabtinimo maxamed ibnu yuusuf ahaayeen kana waa qaraabadii saa'ib ibnu yaziid walaashii baa yaziid dhashay yaziid ibnu khusayfa iyadana dhashay oo taa tarjiix ma noqon karto labadaba waa qoyskii mas'alada ah thiqatun baa kan la yidhi kana thiqatun thiqatun waa qowlu bacdi ahli lcilmi bal a'immada intooda badan tawthiiqa ay u laalaabay yaziid baa ka badan intay tawthiiqiyeen maxamed ibnu yuusuf ilaa marka saas darteed qowl nin culumaa labadooda tarjiixiyey aktharka culummadu yaziid baa arjaxu cindahum min maxamed ibnu yuusuf marka haddii nin kan la qaato jamaaco kaleoo kan tawthiiqa tarjiixisayna waa yaallaan marka saa in lagu tarjiixiyana laysa bishayin waj kaleo qaarkood sheegeen baa jiro yaziid ibnu khusayfa waa la isu khilaafay ikhtilaafka calaa maxamed ibnu yuusuf baa ka badan ikhtilaafka calaa yaziid ibnu khusayfa waxaa dheer mutaabacaadka faraha badan ee yaziid ibnu khusayfa uu leeyahay maxamed ibnu yuusuf ma laha tiisa ixdaa casharada culimmada qaar un baa muraaceeyayo fii bacdi alxaalaati bay ku fasireen haddii wax la tarjiixinayo yaziid ibnu khusayfa faaisaa ka raajixsan ama mutaabacaadka iyo shawaahidday leedahay badnideeda ha noqoto ama bidaatihim labada shaksiba haddii loo noqdo ha noqoto waxaad raadi akhridaan kitaabkan layidhaha almadad fi raddi calaa man xadada salaata alleyli bicadad kitaab dhan baa laga qoray oo juhdaa tarjiix ee sheekhu uu sheegay siday qawaacid badan u khilaafsan tahay amaa xadiidka caaisha weju tarjiix ma noqon karo masalada laga hadlaya cumar muxuu sameeyey wey nabigu muxuu sameeyey maaha caaisha waxay ka hadashayna nabigu siduu sameeyey wey aktharka riwaayaadka imaamu lbayhaqina aktharka turuqda waa keenay fii sunanihi daalaqutnina aktharka turuqda waa keenay musanafaadkuna waa sheegeen masalada cumar haddii laga hadlayo masalada cumar ixdaa wacishriinaa xoog badan aslanna masalada salaatu leylka iyo ta ramadaanka cadad in loo yeelay maa huwa ilaa wahmun waa min alawhaami awhaamta mutaakhiriinta weeye bal istathabata alijmaacu inayna cadad lahayn ijmaacu lummati incaqada inayna cadad lahayn walidaalika xilliga imaamu maalik iyo madiine waxay ka tukan jireen 35 ragcatan iyo maalik ayay tukan jireen maka 40 waxoogay baa laga tukan jiray dalka qaarkii 20 bay tukan jireen qaar 11 bay qolo walba wixii la qumaraaday tukan jireen salaatu leyli matnaa matnaa faidaa khashiya axadukum cadad looma yeelin wax nas oo cadad ku xadeeyeyna ma laha walidaalika min shaadi lqowli weeye salaatu leylku cadad iyo 11 lama dhaafin kartaa casharku afdaliya hadduu qofku yidhaahdo intaa nabi ay ka sugan baa afdala hadduu yidhahdana waa masala laakiin qawaahirta nusuuska iyo fahamka salafku iyo ijmaacoodu waa inayna cadad lahayn saa darteed annagu waxaan rabna aan dooranno qowlkaan rabnana aan ku camal falno laakiin farqi waa u dhexeeya inaad adigu mid ikhtiyaar naftaada iyo camalkaaga u doorato afdal siiso iyo kuwii kale inaad xajrisood taxriimisood banciso wixii jawaaskiisa salafu lumma ku ijmaaceen waa laba kala masalo wey
saa darteed dadka ciddii 20 tukan, ciddii 30 tukan, ciddii 50 tukan, baabku maftuux waa furan yahay wey. ninkii qiraa'ada dheeraynaya rakacaadka yaraynaya iyo ciddii qiraa'ada gaabinaysa rakacaadka badinaysa intaba salafkii bay ka sugan tahay ridwaanullaahi calayhim jamiica. walaa yucrafu can axadin min asalafi, cadadkaa lama dhaafin karo, walaa waaxid lagama yaqaan. saas darteed waa iska aqwaal mutaakhiriini, ijtihaadaad mutaakhiriino laa tumaashi ijmaaca asalafi ridwaanullaahi calayhim jamiica. markii cishuha ragcatan cumar iyo keyrkii bay ka sugan tahay, wayusallimu min kulli ragcataynina, waa sababtii taraawiixda loogu magacaabayo salaatu leyli matnaa matnaana way soo geli, taraawiixna waxaa loogu magacaabay min atarwiixati, nasasho wey. laba ragcadood markay tukadaanba way nasan jireen. ubay ibni kacb iyo tamiim iddaari iyo markay raggaa tukin jireen, de salaadaha intee lagu akrin jiray? innaga moogtahay rubuc baan akrinaa, salaadaha juz baa lagu akrin jiray ragcaddii. markii laba ragcadood ama ragcad juz laba ragcadood juz loo qaybiyo, cabaar baa dadka loo kaadin jiray, iska nastaan, lugahay tuutuujisanayaanoo lugahay fidsanayaanoo ninkii dhabarku yar xanuunaa yar jijimicsano, markii waxoogay yar nastaan baa la istaagayaa. innaga laakiin asalaamu calaykum taadira dadkii baaba sii istaagay, waayo qiraadaad u gaabisay mugta, haddaad u yar dheerayn lahayd, nasashada yar macaansan lahaayeen, taraawiixi macnaheedii baan gaari lahayd. qiraada gaabi oo boobsi, tadabur ma leh, duca ma leh, wax walba daba ka eri weeye, cagta markaad u saarta sheelaraad ku dhufataay bareegaba ha qabanin. saa darteed isagoon inaba yar daalin bay labay ragcado hore dhammaatay, marka waa inuu sii istaagaa. marka dadka mararka qaarkood ha la yar daaliyo si loo yarnasto busunadii taraawiix loogu bixiyo lafteeda loo dabaqo. falow sallaa arbacan bitasliimatin lam tasix, wuxuu kuleeyahy waayo hadyigii salafka lagama hayo, bidac bay noqon, fa huwa raddun, tiiba markaa lagula tiigsani. wayutiru bacdaha jamaacatan, si wada jiray u watrayaano ubay ibni kacb iyo markay dadka tukin jireen iyagaa watarkana tukin jiray salafkii qaarkood mararka qaarkood mar waliba maaha. ilaa liman yatahajadu, qofkii tahajud dambe inuu tukada rabo maahane, fayuakhiru, watarkiisa uu dib dhiganayaa, wuuna isaga baxayaa jamaacada hadduu rabo oo salaada la dib dhigaayay. ijcalu aakhira salaatikum bileyli witran, yaan soo marnay uu ka mid noqon. wayaqnutu, wuu qunuudaa. fi lakhiirati, ragcadda ugu dambaysa. fi nisfi lakhiiri, nuska dambe. biqunuuti subxi, subaxa qunuudkiisii oo kale uu ku qunuudaa. ragca watarka ragcadda ugu dambaysa waa la qunuudayaa, waxaana la qunuudayaa nisfu thaani min ramadaana. amaa in la qunuudaay in badan oo hadyiga salafka ay ka sugan tahay, ibnu qudaama raxmatullaahi calayh isagoo muqnigiisa wuxuu leeyahay, laa naclamu khilaafan bayna ahli lcilmi, laba isku diidanoon ognahayba ma jiro. salafkuna saasay u watri jireen, waana qunuudi jireen. qunuudka la qunuudayo laakiin inta ugu badan ee salafulumma ka sugan waa nisfu thaaniga weeye, nuska labaad weeye, inta ugu badan ee sugan. ramadaanka oo dhan in la qunuudo haalibka hadyu salafi maaha ridwaanullahi calayhim jamiican. ducadii xasan cad laga wariyay, allaahuma ahdinii fii man hadayta, markaa dhammaysana uma yasiidu, wuxuu ku dari allaahuma innaa nastaciinuka ilaa aakhirihi, wanastakfiruka wanastahdiika wanu'minu bika wanatawakkalu calayk wanuhnii calayka alkhayra kullah nashkuruka walaa nakfuruk ilaa aakhirka ducadaa dheer. ducadaana can cumar bay ka asaxday ridwaanullaahi calayhim jamiican, waa min ducaai cumar, iyadoo marfuucaana waa laa wariyey, laakiin waa xadiid mursal oo khaalid ibn abi cimraan baa nabiga ka wariyey oo taabici ah. walidaalika bayhaqi markuu riwaayada khaalid ibn abi cimraan soo saaray wuxuu leeyahay wahaadaa mursalun, nabiga mursalkuna waa min aqsaami daciif, laakiin waxay ka sugan tahay calaa sharti saxiixina weeye min qawli cumara radiallahu canhu waardaahu. طرق بدن لغا وري بيهاقيو با طرق دي سور وريي اي امام الطبري في تهذيب الاثار رضوان الله عليهم جميعا شيخ ناصر ارواها قيام الليل كي وا كتصيحيه وحينو سواره وقت وترك ووقت الوتر وتري وترك وقتي سي والتراويح ما بين صلاه العشاء صلاه العشاء لغا بلابو وطلوع الفجر فجر كدلاشديسا لغا غاروي cishaha markaa tukato ilaa fajarka laga gaaro baa watarka iyo taraawiixda iyo salaatu leylka intaasaa la tukadaa. waana xadiis saxiixeynka ku yaalo oo caaisho laga wariyeyo
rasuulka calayhi salaam wuxuu tukan jiray bay leedahay maa bayna an yafruqa min salaati lcishaai ila alfajri 11 ragcatan, fajarka laga gaaray iyo cishaha markuu ka baxay inta udhaxaysa 11 ragcadood buu tukan jiray, wakaa waqtigeeduna. Intaa weeye salaadii watarkii iyo rawaatibtii baynu halkaa kaga baxnay. Halkaas caawa ku deynaynaa, wallahu aclam, wa sala allahu wasalama calaa muxamadin wa calaa alihi wa saxbihi wasalam.